kulanka wadatashiga ah ee lagu deegaameynayo qorshe hawleedka haweenka nabadda iyo amniga ee gobolka Banaadir oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho kulanka oo socday muddo 3 maalin ah ayaa waxa ka soo qayb galay xubno ka socday ururada bulshada rayidka dhalinyaro iyo ururada haweenka ee gobolka Banaadir qaybihii kala duwanaa ee bulshada kulanka qaybta ka ahaa ayaa ka dooday qorshe hawleedka haweenka nabadda iyo amniga ay soo qaban qaabisay wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya arinta ugu muhiimsan oo maanta aan ka filayno insha Allah wuxuu noqonaa amniga haddii ay wax laga qabtana nabadii baa suuragelaysa bulshada nolosheeduna halkaas ay ka bilaabanaysaa marka anaka kaalinkayaga ولكن يجب ان يكون هناك اشياء تتعلم تبرع بدن وهذا المشروع ان يكون هناك اشياء مشروع ان يكون هناك اشياء تتعلم ان يكون هناك اشياء تتعلم ان يكون هناك اشياء تتعلم ان يكون هناك اشياء waxay muhiimad ka qaadanaysaa hawl fulintooda qorshaha aan kala ahaan kaga jirno mashruucan kaas oo muhiimsan waxaan soo dhaweynaynaa ma aragteen talaabadan culus ee wasaaraddu u hawl gashay ilaahayna aan ka baryaynaa inuu u fududeeyo inay ay fusho kaas oo no guud ahaan nolosheena guud noqon doona isha koowaad ee nolosheena sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray kulanka intii uu socday heshiiska amniga ee qaramada midoobay ee tirsigiisu uu yahay 1325 ee haweenka nabadda iyo amniga kaasi oo ka qaybgal buuxa siinaya haweenka dhan kasta oo ka mid ah tiirarka horumarinta haweenka iyo ka hortagga tacadiyada loo geysto ugu dambeyntii kulanka waxa soo gabagabaysay agaasimaha horumarinta haweenka ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya wasaaraddu waxay aad u taabagelinaysaa ka hortagga arrimaha tacadiyada loo geysta haweenka iyo caruurta Soomaaliyeed iyadoo kaashanaysa ururada bulshada rayidka ururada haweenka gobolada si gaar ah haweenka gobolka Banaadir saan idin sheegayna ujeedada waxay tahay in qorshe hawleedkan 3 maalmood ka qayb qaateen qubaro ka socda ururada bulshada rayidka ee qayb ay ka yihiin ururada haweenka gobolka Banaadir in lagu fuliyo maxaan ku dhahaa gobolka sidaas la mid ahna aad sameyseen maalmihii hadda halkan isla joognay waxyaabaha markaasi u leh hortabinta u leh haweenka Soomaaliyeed gaar ahaan haweenka ku sugan gobolka Banaadir qaybahooda kala duwan oo ay qayb ka yihiin dadka ka socda ururada bulshada rayidka iyo dhalinyarada marka waa mahadsantiin wasaaraddu way idinkaga mahad celinaysaa wada shaqaynta joogtada ah oo aan ka shaqaynayno arrimaha haweenka si gaar ah si guud arrimaha xuquuqda aadanaha markaas lagu dhowraayo si gaar ah caruurta haweenka iyo dhalinyarada iyo dadka naafada ah oo wasaaraddu ah masuuliyadda koobaad ee ka saaran fulinta hawlaheeda hortabinta leh aad ayaad u mahadsantihiin mar walba waan idin mahad celinaynaa waqtiga markaas aad ka qaybgalka buuxa aad siiseen iyo diyaarinta qorshahan in ay markaas ay ka muuqdaan waxyaabo badan oo idin leh hortabin idin leh haweenkan qaybahooda kala duwan halkan ku sugan ee aad ku soo bandhigteen soo jeedintii aad sameynayseen 3 maalmood ah halkan isla joognay Xasan Kaafi Xaaji Maxamed Shabelle TV Muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodka khidmad la'aanta ee TREEFREE oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed